waxaad ogtiin jeelkiini halku maray reer awdal oo xukuumadda kulmiye ku maray dadka reer awdal inaan nimanka xukuumadda kulmiye ugu jiraa horona aanay waxba ugu magnayn waxaan garan lahayn waxa ka gobolka awdal loo go'doomiyay ee tacab loo gelinayo xogayaha arimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani maxamed faarax abdi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal ayaa ugu horreyntii waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyay wafdiga ka socda xukuumadda somaliland ee ku sugan magaalada boorama uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland waxaan shalay arkayay wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland oo soo gaaray gobolka awdal sida caadada ah madaxda ka soo jeeda gobolka awdal way yimaadaan iyagoo faaruq yimaadaan iyagoo faaruqana way noqdaan marka awl horinta iska yimaadaan ba iska noqon jireen shalay waxay dheeraadeen ba markaan tusaalaha soo qaato madaxda kuxigeenka 13 sano u joogaa wasiirka ganacsiguna wuxuu joogaa muddo 5 sannadood marka waxay booqdeen airbootka oo noqotay xukuumadda kulmiye markay sii dhacasay inay soo booqato 13 sano ee xukuumadda kulmiye talada dalka hayso sanad aanay been reer awdal u sheegin oo odhan airbootka baan dhisanay horta ma jirto waxaa ahayd inay ka xishoodaan ummadda oo ay yidhaahdaan war mar haddaanan mashruuc sidin kontaraagii aanaan bixinaynin lacag dhowr milyan oo airbootka lagu dhammaystiray aanaan sii tegi mayno kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid yihiin wadooyinka iyo airbootadu waa sax waxaa shaqeeya airbootka hargeysa waxaa shaqeeya airbootka berbera oo markii dambeba lala wareegay waxaa shaqeeya marka kii ceer gaabo diyaarad yari runtii ay tagto intaaba waa laga shaqeeyay kii burcana tacab baa la geeyey kii hargeysana tacab baa la geeyey berberana tacab baa la geliyey waxaan garan lahayahay waxa ka gobolka awdal loo go'doomiyay ee tacab loo gelinayo haintaa baa lagu soo xiray wax la yidhaha silig waxaa islaha markay hadlaan waxay sheegi doonaan airbootkii bajetka intaa leeg baan u wadnaa reer awdal waan u bushaareynaynaa waa bahalka saasaa loo dhisayaa waxay yidhaahdeen annagu itan qaban karayna waanu qabannay imakana waa sii wadi doonaa intiinibaa dhiman shacabka waxay bixiyaan cashuur oo laga qaaday oo aan ku baaqanin waxaa laga qaaday dhulkii u dhowaa oo la yidhi ka kacaway ka kaceen miyaa shacabka reer boorama xaq loogu lahaa in la yidhaa isagoo cashuurtiisa laga qaado cashuurtiisa waxba loogu qabanin xaggii mashruuc loo keen lahaa sida kuwa kale mashaariicda loogu doonay loogu raadin lahaa in la yidhaahdo intiinibaa dhiman oo iyaga weliba lagu xujeeyay wax laga doonayo runtii nusqaan bay tahay waxay laakiin tusaale cad u tahay dadka reer awdal inaan nimanka xukuumadda kulmiye ugu jiraa horona aanay waxba ugu maqnayn maantana aanay waxba ugu maqnayn quduquutay ku quuso ay tahay mid soo socda iyo mid sii socda oo kulmiye ah gobolka awdal wax ali yaala wax u yaala ma jiro waxaa isaguna la mid ah horta waxa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa leega xukuumadda xaruntii dowladda ee bara saabka ayaa maanta kiro ku jirta ninka xaruntii bara saabka ee gobolka awdal dhisi waayey ma waxaad ka rajaynaysaa inuu airbood iyo idiin dhiso cisbitaallo xaasha tiisaba daryeelaa to kale ku dara horta waxaan leenahay waa bal xaruntii dowladda dadka ka hagi lahayd oon horta dhisa oo bara saabka kirada ka saara waxaad ogtihiin jeelkiini halku maray reer awdalow ee xukuumadda kulmiye ku maray intaasoo sannadood malaa waa 3 barsa 4 barsa ba isku bedelay markasta laleeyay waan tegaynaa kaanayna booqdaan baa laga yaabaayo ay gidaaradaas ku soo sawiraan ilee ka xishoon maayaane cisbitaalkii tiin beyda ee miisaaniyadda lagu daray iyadana runtii waad ogtihiin bimacna kelima wax loo qabto gobolka oo ay nimankaasi u dhex yimaadaan aan ahayn deenay ka xishoon waayeen ilaahayn maantana haddana waan soconaaye diiwaangelintii waan usoconaa inta ugu soo marmoorsoodaan ay doonayaan ay barinayaanna doorta runtii waxaa idaguna inay xushoodaan shacabka reer awdalna maanta way tashadeen go'aanna way ka gaadhi doonaan runtii xogeye maxamed faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale bulshada somalilan gaar ahaan bulshada gobolka awdal ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan 9-ka bisha December waxaa bilaabmaya diiwaangelintii komishanka doorashooyinka qaranku ay qabanayeen guud ahaan shacabka somalilan waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa inay ka wada qayb qaataan soo baxaan oo isdiiwaangeliyaan diiwaangelintu faa'iido weyn bay inoo leedahay jamhuuriyadda somalilandna faa'iido weyn bay u leedahay shacabkeennana faa'iido weyn bay u leedahay faa'iidadaasi waxaa ka mid ah in qofku waxna dooran karo
وحلدي ذكره قف ربيتان كيس عدة أو دوني أقصو صار كره تبغى قلت هو شيء قرعة إنك السياسي قال لك قاعد جاي مركز كاره يسطه قف السياسي قاضي مركز جوده هان شعبك سومالي الآن كاره ما أنت قبل كأودلو عن شوقه وحنقول باقيا ومركز هرو ونستوان قلنا الله بقول لكم بستوان قال لي حكى بدن كار كنا وحقاته بقول لي كتكون وحكير ما أنت أنا كان سلبات بين صامرين أنت الشركة دي يسكتينا على عالكي يميسك هذا الكيسة أنا أوصل بحنا الدوان قلنتها قف كستانا ما أنت مركز استوان قلنا قبل كأودلو حبوط تري وحنا ووسو كرني فإذا دعوا ير أي باش أسينا قبل نستا وأمر كان قعدتين أسكت عارفينه لمن كا حكم من حمدا يا مسلمان سوق هذه هي ثلاثة كل مية ليرة.